howlgallo si wada jir ah ay hogaaminayeen wasiiro xildhibaano odayaal iyo saraakiil ciidan ayaa ka dhacay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kaas oo looga hortagayay dhibaatooyinka salka ku haya xaaladda amniga ee magaalada ciidamo iskugu jira nabad sugid booliis iyo kuwo kale ayaa qayb ka ah howlgalka waxaana ay ku baarayeen qaybaha kala duwan ee gaadiidka dhalinyarada qaar ee magaalada iyo xaafadaha magaalada si ay u baaraan waxyaabaha lidiga ku ah amniga iyo ka hortagga daraagiska qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay howlgalkani ayaa warbaahinta kula hadlay isla magaalada waxayna ay digniin u direen dhammaan shacabka iyo dadka ku howlan falalka amni darada ahi ma ogolaan doono qof inta dembi gala isagoon aysan ka dhammaysan ciidanka booliisku xogtii ay rabeen laga daba yimaado ciddii ka daba timaada dembiilo noqonaysa waayo xogtaas ama waa lagu soo daynayaa ama dembiilihii la raadinayo noqonaya laakiin laga hordhaca ma rabno khaali baana ka nahay odayaasha wixii intaas aan ka mid ahayn ama aan codkaani anfacayn iyo bulshada qaybaheeda kala duwana digniin baan siinaynaa in ciidamada aysan ka hor imaan kana dabagelin dembiilayaasha dembi maxkamadaha iska leh markii ciidamadu amniga qabtaan maxkamadaha iska leh waxaa u madax bannaan in ciidamadu qabtaan maxkamaduhuna sharci ku qaadaan inta keliya oo ummadda ku badbaadi karto intaas weeye oday iyo gabar iyo qof nooc walba iyo ganacsade mid laga aqbalahayo inuu dembiile ka daba ordo oo dembiile ku doodo oo dembiile loo soo daayo waxaan ka codsanayaa in la aqbalin waxaa badalaaba dhacda waayahan daba dhacda markii ciidamo meel loo diro dadka way isku dalaan way handadaan gacanaada ay kula hadlaan afkii aad kula hadlayseen iyo gacantii aad sacabka marinayseen iyo soo jiidashadii aad bulshada aad tusayseen inaad dantooda ka shaqaynaysaan waxaanu markhaati iskagalnay xalan waxaa nalala daba joogay baraambur iyo sacab wuxuu ku yimid disibliinka iyo nidaamka iyo xaragada aad ula dhaqmayseen soomaalidu waa gob goobtuna wanaagga waa garataa marka aadan kaga mahadcelinayaa saraakiisha waxaan leeyahay puntland nooga timid hadda waxa weeye wadajirka iyo wada shaqaynta guusha aan ku gaarnaan u jeednaa shacbiga iyo madaxda iyo salaadiintuna sidaas kale aan kugu mahadcelinayaa maxamuud daacad warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo oo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya